السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعلي السلام دمان الصحابتي بقالقة الصحابتين قالقة دمانتين سيتين فعنتين نبتقبتين إلهي إذن كي سويدي رجينا أميرك سودة دونك كجوكتان سودة دوادة خير إيه فرحت لسودة دوادة صاحبة دقالية ودو حنجوكنا جنال كيان ما موان إيا صاحبة دقالية إن شاء الله دايم ران صوغلي وحا إذن دحي دبي بيد دال انتقا مركا إن شاء الله وخير وأوصي صعبا سودة دوادة هي طلق يتصال إيا نفقبة وحنكو أذيقنا واي وحقير لنا الله نوسو ديو إيه ورما أذينكم في عنتهين من نبات قبتين إن شاء الله وإذي رجينا ولا على عمر والبكم أنك صوق لإسو دويو إسلام نو دعيو أيها دعي إسو دعي ندهو كلكين وإذ سلاما وإذ سلامينا برشا وناكسن مر والبدد عصوبة نو إمادة سبسكرايب كسارتو بيل كفرتو سينو وحرنا ذان إن شاء الله وخير aniga waxaan ka soo hadlaa waa talooyinka dhiirigelinta insha Allah wax walba encouragement ah ama dhiirigelin ah insha Allah halkaana loogu yimaadaa ana Allah ii soo dhiibo wax khayr leh dadkii social media ka adeega ayaan taa aragtay afka la duuduubaya marka khayr Allah ii siiyo barnaamijkeena caafimaadka channelkaas uu tagi doona insha Allah dabiib iyo dadaal ama ku qor YouTube ka dabiib iyo dadaal oo barnaamijka aniga sida qaaska aan dadka kala shaqeeyo arrimahooda oo private ka ah ii soo dhawaada he waanooyinka u soo dhawaada yaa waanadan dadko dhan ay xuseysa waana qeyr qabta Allah nooga dhigo Allah noo kaalmee dhammaanteen meel walba adduunka ka joogno maanta iyo maalin walbaba adduunyo ni joogo maxaa aragta ku laaban aad waxaan u jeclahay hadallada xikmadda leh ee Soomaaliyeed ee weligeed la isticmaali jiray ilaa haddana soo jireenka ah annaga ka gaabinay maahan oo isbareynin oran fahfaahinaynin maahan hadallo badan oo xikmad leh oo xikmad leh oo qofka dhixishood baraayo ya xishoodka iyo wax walba xikmad la baraayo ayaa jiro Soomaaliya tiri mamwaana madhiya mamwaano isticmaasha oo kasoo gaartay laakiin Soomaaliya waxa tirinin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban marka wacdaraha maanta dhacayo kulli waa aragtidii laabneed waaye mugti in isweydiina loo baahan yahay marka meesha meel talo waaye meel tusaale waaye saaxiib haddaa la tahay xariga dhagaha gasho mayga hortaada waxaa u dhigay inaa waanada dhageysatid insha Allah soo haddaa dhageysatid ood fahantid ood sii qaadatid ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad aduna cindigaaga la sii kaashato ilaahay la kaashato aaladana aa ka warqabto iyo wacdaraha ka dhacayo haddaadan ogeyn oo aadan maqlin oo aadan fahansanayn allah ku muuti wixii sharaf wixii khayrana allah kugu duwo allah ku haleeshiyo aamiin rabbi marka sideedaba tallaabada qaadaba la socaa lagu yiri moogta marka anigu waxa iga dardaarana anigu naftayda naftiinaba aan dardaarminaya tala waalid nin diida la yiri taranturo muhurood aad aan u jeclahay talada waalidka qofka ka weyn taladiisa ilaaha weyn oo waaxida xikmada ku jirto marka af soomaaliga baro hadallada xikmada la dhageyso waxyaabaha lagaaga digaya fiiri adduuni aakhira fiiri taada unnax noloshaada mustaqbalkaaga magacaaga sumcadaada aayahaaga waa ku kaasaa meel meeshaane qof weyn ma dhowrsano qof yar ma dhowrsano dumarnimo lagu dhowrsan maayo oday weyn lagu dhowrsan maayo qof walba wuxuu madaxiisa ka maago oo ummadda Soomaaliyeed kas iyo maag la soo horistaaga wax laga faa'iiday oo farxad leh oo wanaagsan oo khayra ilaahay raali ka yahay hadduu yahay allah ka soo qaade ee wax khayr allah noo dhiibo aan dadku ugu adeegno shar iyo shaydaannimo haday noqotana tii ugu weyneyd oo ibliisnimo aan walba la soo horistaaga iyadoona in yar la xishoonayni marka anaa yaabay oo wax arkay waa afkiya juuqda igabe marka wax la sheego lama yaqaano
meel walbana saasaa ka jirto. Marka cashir ha noo wada noqoto in meel aanan la arkaynin, yaa dadka aanan loo jeedin, gruubyo iyo beejaj iyo luuqoose iyo 1-to-1 phone call la isku diro in dadka lagu duufsado. Taasa la ogaada insha allah. Babligii markii wixii la doono bab lagu soo siiyey, oo ummadii la xaxagana, oo diintii la xaxagana, oo darajadii la xaxagana, oo dadkii la xaxagana, oo qabiilaadkii la xaxagana, oo dhulka la isku wada jiidaya, hadda waa 4 xabo oo ordayso. Qof walbana tiisa markay timaado adduunka ka tagaa. Laakiin cashirkay bixinayaan influent wax la yiraa, waa dadkan waa la daba socdaa, they follow each other, ma fahanteen? Marka waa la qayraa insha allah. Waxaan rabaa maanta inaan idinkaga digo wacdaraha ka socdo social media. Siduu social media wacdaraha uga socdo, luuq walbana uga dhacaa, luuq walbiyo lab walba, teeri iskuul, teeriyo meel walba, teeriyo meel walba, labadii saaxiibtaaba yaa waxbay shuraaka ku yihiin, waxbay sharing ku yihiin, ma fahanteen? Marka nin walbo naftaa horaa loo yiri. Nabiyo ummada, ilaah noo kaalmee. Horta waxaa foolxumaa oo ceeb adoo cimri ah, adoo cimri ah, foolxumi ceeb weeba ka tagta, tan waa ayaan daro. Adiga oo cimri ah, diintaadi kusoo noqo, dadnimadaadi kusoo noqo, haddana dadka la hortaagno. Marka waa dareemi kartaa, marna waa shaydaankii oo maanacay oo qaatay dadka qaar waxa ku dhacay iyo ayaan daro. Midda kalena, qof seyfa ma leh, yaraankii ama dadkii yaryaraa iyo dadkii rooroonayba, saasuu shaydaanku u helaa. Cudubleysa maayaan, warkii waanada maqli maayaan, wadaadada maqli maayaan, qabaa'ilkii kasoo jeedaan ka xishoo maayaan, eheladooda iyo intii dhimatay intii nool waalidiintii ma xushmeynayaan, ayagu hadday owlaad leeyihin owlaadooda xushmeymaayaan, gabarnimo iyo maamanimo ku dhowrsan mayso, aabanimo iyo walaalnimo iyo waalid ku dhowrsan maayo, iyo walaal iyo wiil la dhalayba. Saasaa waxaan ku leeyahay, maxaad iga qaadi kartaa? Marka waa ujeedaa inaan waxba laga qaadi karin, ilaahay wax ka qaadi karo. Midda kale oo meesha taalo oo dhibaato ah oo na wada haysata waxay tahay dadkan waxay rabaan daday baabi'iyaan, ay diinta ka saaraan, ay dadka ku diraan oo biri soo wada baxo. Maalin walba carabka wada dad u fiirsatid waa la soo baxaaye, waa la soo baxa. Intaas waxay rabaan in laysku wada kaco. Soomaaliya waxay ku mahmahday muddo la gubtay, muddo la gubanaya kama naxo. Ayagu hadday baabi'een, kuwa ka daba baabi'i doonay u dan leeyihiin, ma aha ayaga. Ayaga marada ka dhacday oo imaamada ka dhacday oo la caayay oo la habaaray oo loo dhaartay oo balaay isku dhex qasantay tid dheereeda haysato. Marka waxay u soo galayaan dadka kale inay duufsadaan. Way ogyihiin dad badan oon aqoon badan lahayn aan ugu jiro diini iyo maadaba, dhallaan ubaxa oo dhagahooda indhahooda in la dhowraa ayaa nugu jira, haddana telefoon dheer la ordaa aaladii nooga horeeyo. Jaahilkaa nugu badan haye, shaydaanka waa ka faa'iideysanaa oo dadka dhan duufsanaa. Marka dadka annagay noo dan leeyihiin, kow. Midda kale, yaaba yaqaan adduunka annownay ka yihiin wax yaqaana ma leh, odian wax la yiraaha la hortagaa. Hadda clipkan markuu publish noqdo adigu way soo hor fariisanayaa. Qofkii i dhegaystaba waa odiankii, waa dadkii safka hore ii fadhiyey. Haddaan waxaan ku hadlaa ay ku cajibisay wax wanaagsan tahay, waad iga daba duceyn, maasha allah leeda maamu, waan maamu waa ku salaamay, maama su-aalaan qabaa, maama saas waay, maama barnaamijyada waa ka faa'iiday, maama waa kugu taxanahay. Sharaf iyo karaamo waa ilaahu hanaga xayuubinino, hanaga qaadin rabbiyo. Waa lagugu itixaami karaa in sharafti iyo xayaatada lagaa qaado, sooma. Qofka i dhegaysta hadduu caytama maanaa qaba karo, caydaasaa lagu itixaama baaq, halkaasuu qofku soo fariisana. Aniga waramaho, adiga ku warama, haddii afkayga wax daran lagu itixaamana, halkaasaan cay la soo fariisalaa, sooma. Exactly saasaa ayagana haysato. Meeshay sharaf iyo karaamo iyo wax xigmad leh iyo wax laga faa'iido iyo wax dadka ka duceeyaan ay ku hadli lahaayeen waa ka cay iyo khamri iyo qaawanaasho iyo baqbaq iyo waa ha lagugu daydo ee hala wadawaasho. Midda kale, shaydaanku wuxuuba diidan yahay Soomaaliya 100% Islaama. Weerar weynuu kusoo qaaday, ilaah weynuu waaxida ummadda Islaamka.
soomaalida listiga adduunka wadamada islaamka waxa ugu jirto inay 100% islaam yihiin. Marka wiilasha gabadha iska dhigaa iyo nimanka khaniisnimo xiranaa iyo gabdhaha gaala noqonaa iyo nimanka gaala noqonaa ee dadka waxay doonaan sameynaa waxay khilaaf ku yihiin ummadan loo ixtiraamay ee lagu qoray jaamacadda adduunkii wadamada islaamka kulli ay ku tixgeliyeen inaan haysano 100% dad muslimiina, waayo wadamo badan oo muslimiina waxay haystaan gaala iyo muslim, maxaan ku rahaa sunni iyo shiica. Annagu inaan isku halnahay macaluuqadeenu waa hal. Hadduu xataa qofku ku hadlaayo afka nooradka reer waqooyiga ku hadlaan oo ma aragtay dhinacaasa, annaga waxaa noo qoran af soomaali, ilaa Jabuuti af soomaali, ilaa Kenya af soomaali. Dadka kenyaatiga sawaaxiligana way yaqaan, soomaalina way yaqaanaan, itoobiyaanka waa sidoo kale. Qofka soomaaliga soomaaliga gajaba ha ka ahaado soomaaliga u qoran barwaaqo. Maasha allah, islaamnimadaadana he waaba la wada qirtayba. Soomaaliya gaala qabto oo gaala haysato wax la yiraa ma jiraan. Qof keligiis baxay ee dhaqaaqay la garaye waa dhacda, waagii soo baxaba wejigiisa uu leeyahay sax. Marka dadkan allah soo habeeyo, waa simbirixdeen, waa fogaadeen, waa caytameen, diintii kusoo noqdeen. Marka dadka hadda dhaaranaya ee yuutuubada imaanaya ee facebookyada imaanaya waxay ogaataan awalba diintaada waxaa ku samee waa laysdhahay, nabigaaga waxaa ku samee waa la dhahay. Dadkaas dhaho oo laga aamuso hooyo waxaa aragto ilmiheedii caytamayaan, ninkeediiba caynaayo, iyadiiba caytamayso, waana la aamusan yahay. Ilaahuna cafi, ilaahuna cafi, caafimaad nasii, dhiiggii dhimirka raacaba. Qofkii diinta ku xadgudbo ilaaha la xisaabtama, malaa'igada garbaha saaranaas qoraayo wixii sax iyo wixii qaladaba. Taas horta ogaada. Qofkan baqbaqlaynaho diinta waa ka baxay dhahaayo maalin walba diinta un ku ordaayane, horta wax iskiil ah, iskiil waxaa la yiraahdaa waxqabad, waxqabad laga faa'iido oo la yiraahdo maasha allah meesha kuma hayaan. Shaydaanna waa ka daba yimid oo intii dambe uu duufsaday, waa la xoogay, waxaan ahayna afka kuma hayaan. Wixii khaladaho qofka uu sameeyo ama lagu sameeyo, horta ilaahay cafisuuna siiyey. Midda kale, amuurta qeyr allaha ka dhigee, adiga inaad wax cafido iyo inaad ilaahay cafis weydiisato ayaa kuu muhiim ah. Ee maanta oo dhan haddaad xaq rabto, cidda xaqu siinaysa hooyay yihiin. Magacaagaaba laga xishoodo, laga qajilaaye, wax kaa daba hadlaa iyo wax idin raadinaa iyo in yar oo dhalinyaro ah oo damiiro qaada meelaha ordayso qaylinayso, iyo islaamaha hadday dhowr beri hadlaan kabacdi retired ba noqonaa oon dib dambe ku waada lahaynin. Mushkilada ka waaweyn ee khasaare, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare kasta leh asoomaali gaaray, haddana waa la iloobay. Ilaahay dartiisaa lagu iloobay, ilaaha naga masaxay. Maalin kasta yaa dhaho shilkaasay, war qaraxaasay, war abaartaasay, war roobabkaasay, war xanuunahaasay yaa dhaho. Soomaali kaduudiyaa ku dhacay, ilaa haddana kaduudiya ma hadalhayaan. Kaneecaa cunto ma hadalhayaan. Abaaraa qabsato ma hadalhayaan. Debbaa ka dhaco dukaamada iyo suuqaqa ma hadalhayaan. Khasaaro badan ee dhaawac iyo dhimasho leh aa soo gaaray Soomaali. Marka weligeedaa nuxnux la sheegi jiray nin naag iska dhigayo, mid qaniisoobayo, qof carroo gaalada u galayo, qof yaroo de la qaatay, shaydaana qaatay. Marka ilaahay baa la xisaabtamaayo. Marka hadda Soomaali aaday bay waxnaaqsan tahay. Ha loo duceeyo allaha soo hadiyo. Hadii la dhihi lahaa waa inaf is inaf, culummadiyaa hadashay, culummadiyaa hadashay oo dhawaaqday. Marka Soomaali dhexdeeda nabad allaha dhigo. Cidna kuma farxaysa qofkoodoo gaal ka noqdo. Gaalka gaalka markuu qofkiisa islaamo kuma farxo. Maxaa muslimka ka doontuule? Maxaa kugu xaqsada muslimka? Maxaad freedomkaaga iskaga qaaday iyo baqlayskaaga? Afkay ma maroojina ayagoo ugu sugaa weliba qofkaan iyo islaamnimada uu doontay? Yaa bal meesha isla maraan. Hadalkaada kuma hadlaan, dharkaaga ma xirtaan, diintaada ma rabaan, waxa idaarin kuma daare. Haddaad soo yaacdood ii timidne waqtiga intuu kugu dhammaanin meeshaan iska joog, haddii kalena ka tag waa ila gara, ma fahanta sheekada.
marka amuurta khayr allah ka dhigo, ceebta allah asturo. meeshaan waxaa lala yaaban yahay wacdarihii ka qabsaday dad soo galay social media, hadallada dadka social media markaad dhegaysataan u fiirsada, qofna wax qabad oo wadaa, qofna waa la hadlaa, kaamiradaa la furtaa u furtay. waxaa lagu dhegan yahay qabaa'il walba iyo qolo walba iyo magacooda iyo muhiimadooda iyo micnahooda. qaaq history la daba qabsado oo qofka xataa waxaa soo haleeya loogu caynaa ma jiro. waxaasaa tahayey qabiil hebelaa tahayey hebeloobaa tahay xasma waraa. dadkan waa dadkaagii, diinna way kula wadaagaan, darajana way kula leeyihiin, islaamkana kama xigtid, wadankiiba kula leeyihiin, magacay kula wataan. markaasaa laysku caynaya qabiil hebelaa tahay qabiil hebelaa tahay, waa ceeb. waxaas midda kale adoo ujeedid ay sheekadu hortaada tahay ayaa gabadha dharka laga dhigaa lelee saasuubi haye, yaad ku xumeyni walaashahood leedahay ama qof kuu waalida ama kuu walaala, isqaawi yaa ku xumeyneysa. cidaa ku xumeysid ma jirto, adaa isxumeyn waayo. channelka aan jiro waa dabiibi dadaal insha allah waa kaa hortiina yaalo. halkaas waxa waaye dhiirigelintii caafimaadka noo soo geleysa hadduu ilaahay yiraahdo. marka saaxiibada qaaligaayo, horta soomaali ma wada xumo. in yar oo haddii la tiriyo aanan 100 qof oo dhammayn ayaa saa naga noqotay. waxa qaatayna waad ujeedaan, waa shaydaan. shaydaana habar ma dhaafin, oo oday ma dhaafin, oo wiil ma dhaafin, oo hubaal gabar ma dhaafin. marka wax fool xunay lasoo fariisteen meel oo aanan wanaagsanayn, waxay lasoo fariisteen, waxayna tusaayaan meesha lasoo fariisteen ayaga iyo waxqabadkoodii intuu la egyahay, fikradahooda iyo intuu la egyahay. carabkii cindiga allah noo xifdiyay, aamiin ya rabbi. inay intaa un galaan shaydaanka siduu u galaayo ayay ku tuseen, waxay naga taabteen, dhinacaana laga taaban, oo waxay ku xadgudbeen nabigeena suubana calayhi wasalaatu wasalaam, waxay ku xadgudbeen ilaahaygiina khalqay, waxay ku xadgudbeen dadnimadeenni, waxay ku xadgudbeen eheladeenni, sumcadii waddankeenna. laakiin alxamdulilah inayna meel dheer gaarsiisanayn, meel dheer ma gaarsiisano. luuqado kale kuma ceelbixi karaan. sidoo kale adduunyaha lagama yaqaano. sida oo kale waxqabad kale oo muhiima oo dakaala arag qof lagu yaqaanaya maaha. waa dad yaroo 4 qofoodoo dhalinyaraha daba orodo social media, caawa day wax daawadaan waayaan, waa unknown, hortooday u baxaan, yay la hortagaan. muu malaynaysa inay madowga warkaa la hortagi karaan? fiktimaanahayay, waxaasaa laygu sameeyayay, naagaa iga jijibisayay, ninbaa iga jijibi, waxaanayn mahayaan. jaceylka la samaysatid waxaan waa experience. meeqa gabaraa 10 jeer la furayo haddana soo taagano, arooskii hore aroos kasii fiican samaysanaysa haye, oo ducadii kasii laba laabtay, oo maanta kahala arag xoolo laga bixinayo aroos kale loo dhigaa. kartiyaa laga qaadaa, jabkaaga kartiyaa laga qaadaa. laakiin aawe fiktimay, fiktimkoo dhanaana waxa waa bug. dadka waxaa laga dhaadhicinaa waxaynan ayaga ahayn iyo waxay yihiin, waa la buunbuuninaa. waa ummadda ha isku qasanto, oo marada ha la wada tuurto, waa la wada caytamo, waa lays qof walba caasi ha noqdo, waa caasi ha noqdo. marka horaaba loo yiri caasi albaabkaaga ma moogo, marka cimrigoo ku yimaadaba. marka qof dhanoo hooyo ah, ilmihii hadda maxay sameeyaan? ilmahaaga meelay ku qubaystaan hadday waayaan ka war, ilmahaaga haddaan la guursanayn because of baqbaqdaadii ka war haye, ilmahaaga haddii la yidhaha ka war iga raallahow, yaa ummaddii baa saa idii habaareyse, iga leexo. hooyadaada la habaare ama aabbaha ha la habaare, oo maxaa aabbaha nacas ka dhiga haddii la yidhaha ka war gabar? ma walaalay aabbaha la hadal, anigu sadigay maqaan saan ula hadlay, odagaa miskiinkaa iska cararaaya, walaygu caayaa odagaa aabbahaay haye. oo hooyadaa madceshatid qof weynaa tahay oo maanta mas-uul noqon kare, hooyadaa maceshat, hooyadaa madceli kartaa? xataa meeshay degantahay ma taqaanid? way cararta adduunyadeeda dhinac ka gashay, waa ceeb. ilaahana kadeedin, rabbi oo raxmaano, annagana aanu ku nafsi qaadin. qof walbaa loo imaan karaa, shaydaanka qof walba u imaan karaa. saad u qumantood u fiican tahay hal mar maskaxdiiba lagaa qaadi karaa, finish haye. middada kale qofka inuu aqli lahayn oo maaragta isna celi karin, oo wax ka tan weyn ay qabsadeen
dadaa waxay ka sheekaynayaan gogoshii maanta oo dhan saasaa laygu suubiyey, saasaa laygaga wixiyey, orda soo suubiya, dadka maskaxda laga halaynaya, mariid laga dhigaa maskaxda. Wax shatab dhihi karo malahana, ugu qori karo meesha, kabad noqon karo, subscribe-ka laga maceesha karo, qof walba call uu isku dhejinaa, sharing-ka hoos loo wada gelinaa. Dadaa hadda markay sharing ku sameeyaan, dadka qaar la yidhahda what did I do to you, maxaan kaa hadlayay markaad iblaayay soo share gareynaysa. Please, iga ilaali, shaydaanka ayuu iyara taabanina. Marka khayr badan iyo farxad badan ilaahay inoo wada weydiina, waa laga fiican yahay, aad iyo aada looga fiican yahay. Laakiin nasiib waa, waxaan dhihi karnaa ayaan daraa ku dhacday. Qofka og inuu yahay bil sii dhacaayo ee dhiman doono diintii ka tegay ayaan daraday ka mid tahay. Qofka balwad samaystay, bilaabay social media la soo hor fadhiistay, hadalkii oo isdhaadhaafaya dadka la hor fadhiyo ayaan daraday ka mid tahay. Qofka da-da ah ee habaartamaayo ama caytamaayo ee dadkii la hor fadhiyo ayaan daraday ka mid tahay. Ma ogtihiin ayaanka inuu jiro? Qofka edaabta leh oo akhlaaqda leh oo sharafta leh oo karaamada leh oo baariga ah oo Ilaahay ka baqaa oo ummadaas inuu marin xumeeyo biri qiyaamo loo kac fadhiisiyo ka baqaayo inay ayaanka tahay ma ogtahay? Geedaha adduunyada yaalo ee qaarna la cuno qaarna laga leexdo waxbay ku kala duwan yihiin. Geedaha qaar waa poison caadi sun meel fadhida waa, geedaha qaarna waa dawo, waa fitamiin meel soo fadhiyo. Dadkuna waa same, haddaana lays inda tiraynin, dadkuna waa same. Waxaa jira dad sidii qur-aanka Ilaahay u akhrinayaan afku uu qallalo, faruurtu ay dildilaacdo, indhaha hadday iskaga dhagaan xataa sii akhrina. Iyo waxaa jira dadka inay dilaan yad u wato, inay qarxiyaan, inay dilaan, inay sumeeyaan, inay maskaxda dawaafiyaan, maskaxda inay ka qaldaan, in maskaxda ka rogaan. Waxaa lagu dhiirigelinaa gabdho yaryaroo masaakiina, waxaa doontid samee, naftaadaadu nooshahay. Naftaadaadu nooshahay, who cares? Maxaa kaa galay? Haye, markaad biri silacdo ood balwadoysato ood xumaato ood ceebowdo oo meel walba gudaafad camal kac naga tag lagu yiraahdo, keligaahaad ooyneysaa qoomameyn, qoomameyn. Haye, midda kale, ma isweydiiseen waay ay dadkooda ula soo ordaayaan? Haddaad gaal noqoto, go be gaal, yaa kaa haysto? Annagaba soo dhul gaala ma joogno. Haye, waa diriskeena, meelahana degan yihiin, xafiisyadoodaan tagnaa, dukaamadooda wax ka gadanaa, adeegii deliverigii la soo cararna, ma gaalaa wax ku dhibo? Ma gaalaa wax ku dhibo? Ganacsi kasta calaaqaadaa laisla yeeshaa. Haye, isgaarsiinta oo kuwa Soomaaliya geeyo, xaweeladyada geeyo, systemka la geeyo, gabdha wiilasha Soomaaliyada la ganacsado oo wax walba noogu suurtagliya, diyaaradaha saa u kacaan ay u degayaan, gaalna maahan oo dadka masaakiinta xalaashooda shaqaysanaya, gaalna xool kama galo, warqadahay kala saxiixdaan, waxaa lagu leeyahay thank you thank you, waa la wada shaqaysanaya, maxaa qaldan? Gaalaana hayay qaaq, ma gaala adduunka ku cusub maanta? Gaal adduunka kuma cusbo, gaaladuna waa shiraan, muslimkana waa shiraan, laakiin adiga waxa xerada kaa bixiya waa shaydaan. Marka khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydii, wanaag cid diidaysa male, farxad wax diidaya male, janno wax diidaya male. Qofka aan ka hadlaa waa yaqaanaa, qofka aan ka hadlaayo yuu isindhatirin waa is yaqaanaa. Waa qof dumara, waa qof fadhiya social mediaha, waa qof raba Soomaali inay daawato, waa qof raba Soomaali inuu gaaleeyo, waxay noqotaba. Soomaali saas gaala kuma noqonayso, ka alle maga qof hadda amar ku dhacay ma naqaano, qofkaasina hadda waa ujeedaa amarkii dhacay suu yaala waa aragnaa. Marka amuurta qeyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel duco waaye, fadlan duceysta oo noo wada duceeya, Allahana xifdiyo, Allahana dhowro, Allahana xifdiyo. Dadkaasna amaraa ku dhacay, hadalkooda cidu wax ku noqon mayso, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ku noqon maayo, Ilaahayna wax ku noqon maayo. Waa hadal yaro qof qaadan oo ku hadlay, boqolaalaa luuqaqa kaga caytanto, diinta cayso, darajada cayso, qabiilka cayso, qof walba cayso, laakiin ma ogin. Waxaadan ogeyn kuma damqaan sax, kuwaanse waa ognahay. Inaan ka diirno, oon ka damqanno, oon ka hadalno, oon go-aan adag ka qaadanana waa muhiim.
go-aanka ugu badan oo ka qaadan karnana waxay tahay iyadoo dadka loo digo oo la yiraahdo ka haar, yayna howl kaa raacina ka haar, shaydaanka halkaa ayaa la wada ujeedaa. Laakiin dhibka jira waxay tahay, dhibka jira waxay tahay allaha u kaalmeeya dadka oo dhan. Qofkan dad baa dhalay, asxaan sameeya, dadkii dhalay yaan la caynin, yaana la habaarin, yaana lagu gafin. Hadday noqoto awlaaday dhaleen, hadday noqoto waalidkii ayaga dhalay, walaalkii ayaga la dhashay, qabaa'ilka ay kasoo jeedaan, magaalada ay kasoo jeedaan, fadlan Soomaaliyeey, wallaahi waa iga dardaaran. Dadkaas Islaameed ee masaakiinta ah yaan lagu xadgudbin. Qofkan asigaa amar ku dhacay, asigaa ayaan darro ku dhacday, asigaa maanta adduunyada qoomameyn ka xun ma jirto. Soomaaliya oo dhan oo ku wada dhaaranayso, Soomaaliya oo dhan oo ku wada habaarayso, Soomaaliya oo ku wada hanjabayso, culummadii oo kaa hadlayaan, adigii oo ceeboobay, magacaagii saddexan oo la yaqaano, inta a ka soo jeeda firkaaga iyo farcaagaba la wada yaqaano. Waa fool xumo, waa niyad jab, waxaas waa aqli darro. Laakiin ayaguna waxay usii sameynayaan ee hawsha ugu sii socdaan. Dabcan shaydaankii ha rabo inuu dad kala sii duufsado, shaydaankii baa raba inuu dad kala sii duufsado. Ayaguna waxa waaye muddo la gubta, muddo la gubta kama naxawa. Waxaad arkaysaa qof weynoo dhali karo ilmo yaroo dhaqaniisaan ama sheeko xumeeyey ayaga oo sabcina. Marka wiilkii goormo weligiis fahma waxaad samaysay waa qalad. Raganimadaadii baad ku dheeshay, sumcadaadii baa ku dheeshay, inuu noloshaad ku cidlowday, noloshaa ku cidlowday. Marka waxay u yeelayaan aniguba waa bahdilme hayga harin wa aniguba waa bahdilme hayga harin. Siday dadka sharta iskugu wacaan, khayrka iskuguma wacaan. Siday sharta iskugu wacaan, waxyaabaha xasanaadka la iskuguma wacaan, iyo khayraadka iyo qur-aanka Ilaahay haye. Marka Allah ha naga dhigo kuwa khayrka iskugu waco, shartana iskaga digo. Marka aada idii salaamaya, khayrka idinla jecelahay. Hal lays jiro, caasi albaabkaaga ma moogaa la yiri. Hal lays jiro, hal lays ilaaliyo, noloshana ha ku cidloobinina. Qofka waxaas markuu sameeya noloshaa lagu cidloobaa, waayo meel ma tegi kartid, maaragtay iskuma aamini kartid cid walba. Wadankaad laheed xataa dad banaanka ka joogto xoriyad kuma dhex mari kartid magaalada. Dadkii waxay kugu barteen xumaha, way iska kaa garaacayaan, waa lagula ballamay orda garaaca, dila indhaha ciid kaga shuba, caaya bahdila. Waxa saas loo leeyahayne waa waxa la yiri ilmo caasiya ama ilu ku taalay ama ulu ku taalay. Ilu ku taalay waa dadkoo ku wada habaaro oo ku wada inkaaro oo ti dheereed kaa raacdo, iyo in lagu garaaco oo ul lagugu garaaco, iyo in lagu garaaco oo lagaa wada aamusood cidlowdo. Markaad cidlowdood qoomamayso, oohintaada waa xanuun. Xanuunkuna maaha physical pain, sometimes waa emotional pain, waa qalbiyan. Markaad qalbi xanuunsato ood qalbi jabto, then you alone, adduunye keligeed meel fadhidaa tahay, nobody knows dhibkaaga. Haye, haddaad hooyo tahay ka war, oo ilmahaagu ay ku jaraan, ay ku dhaan hooyo bes, marka enough is enough. Hooyo diinta islaamkan ku kala harnay, ma tiid qof islaam soo maaha hooyonimo xaqeedii adigu leedahay, bes ilaahayna meesha kugu talagalaad maraysaa hooyo. Then maxaad yeeli ilmahaagi oo ilaahay xaq garadsiiyey, adiguna aad maanacantay. Inta badan waalidka ilmaha dhaho ilaahay waad ii jeedaa inaan qof islaama cunugaan asaa igu caasiya, ilaahay waad ii jeedaa biriyaan ka ahay, balwadna kuma dhiirigelin, diinna ka bax ma dhihin, darajada dhumi ma dhihin, ilaahay waad ii jeeda, waajibaadkayga waa kasoo baxay, cunugaan asaa igu caasiyo, laygu itixaami, ilaahay itixaankiisa ii khafiifi. Laakiin haddii la yiraa ka war ilaahayooda qoftaa iga beere oo waalid iga dhiga, rabbiyo meelaan uga baxsada ma aqaan, waa hooyaday, waa aabbahay, ilaahayo biriyaan ka ahay, rabbiyo waalidkay waxaa anigu uma tilmaami, ilaahu kasoo hadee ummadana, rabbiyo xaqa wadagarasii, ilmahaagi ducaysanaa ka war, oo adigana meel uu ku geeya aqoonin. Marka ilmahan ha ka habaarsanina, annaga dhanna allah noo kaso inaanan qalad noocaasoo kale nalagu itixaamin. Ilaahay ha naga qabto, waxaan qaba karnaba malaha, qof qumanaa qoorta la qabtaa. Shalay ninkii noolaali maanta ma noolo, haye magaalo dhanna iska qaraxdi wad arkayseen, maxaan ku raadaa Beirut. Marka amuurta kheyr allah ka dhigo.
dhammaanteen dhammaanteen saaxiibada ila fadhiyo waa idin salaama, duceysta ilmaha u duceeya, dadka u duceeya, naftiina duceysa noo wada duceeya. Akhliga naftirkiisa wuxuu ka mid yahay imtixaanka loo yimaado. Maanta qof iyada ku dhacday lugta ka jabta waa imtixaan, waxbaa qabsada qofki sooma. Qofka hadduu xanuun kusoo boodo oo maanta cudur hebe lagu sheego, imtixaankuu ka mid yahay. Akhliga iyo sharafta iyo karaamada iyo akhlaaqdane amaraa ku dhaco, amaraa ku dhaco. Qofka soo u fiican yahu halmar rogmi karaayey waa ku dee. Marka Allah na dhowro, waxaaga isku kaa kor saaran oo nabadaada iyo noloshaada iyo waxaada dhan kuu wacan yihiin waa alxamdulillah, waa khayr, waa khayr kuu raagay waa. Marka rag iyo dumarba waa loo yimid. Midda kale waxaan dhihi lahaa qofkii balwad lahoo social media ha iska ilaali, balwadaasna falkeeda gal inaad ka dhex baxdo Ilaahay idankiisa. Garuubyada dadku ay ku fadhi diriraan iska ilaali. Waxaa jirta warar rag adduunyada sumcad ku leh ama sharaf ku leh ama rag waaweyn oo Ilaahay weyn oo waaxid oo rag dhexaada warar halis oo laga soo duubay oo social media la keenay. Rag baaba ku shaqaysta war siroo heblaaya laga duubay, war siroo hebe laga duubay, dadaaba ku shaqaystaba. Marka adigoo sumcad leh ama dowladda wax u qabto oo dadka iyo dalkaba wax u qabto, haddii inta sir dhiiqaa lagaa duubo magaalada lasoo dhex dhigo, dadkuba si kale kuu fiirina. Ilaan adigu qataar oo ahaa, ilaan duqdu waa isku dhex yaacsana. Bismillah, maxaa afkeeda ka yeere haye. Waxaad arkaysaa niman sheekaysanayo oo inta xoogaa balwadeysan oo jaadeysan waxay rabaan ha sameeyaane. Hadhow dhahay qabiil hebel juf ha u baxo, miinadaa u geeya, bamkaa ku rida, baabah ka dhiga, halkaas magaalada meeshaasay uga badan yihiine baabah kaga soo dhiga. Warkoodiyaa la wadaa amar markay dadkii laayeen kadibaa warkii la keenaa. Maxaad ku sugan tahay talo? Caasi albaabkaaga ma muugaaliir. Ilaahu na bixiyo na badbaadi. Soomaaliya isjira oo meelaha weliba Soomaaliya oo kale meelaha aad istaagtaan iyo meelaha aad ka shaaxaysaan iska ilaaliya. Ani waa kasii baxaa, waa ka biibaa kowdhaha. Halays ilaaliya, Allahna ilaaliyo. Khayr Allah idi siiyo, weliga Allaha isilaali. Qof kuu xabiibahood isleedaha xabiiba kuu yahay ayaa xaasid kugu noqon karo. Horaa loo yiri xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraan. Marka dadku way kula joogaan waana xaasidiin aan waxba kuu ogolayn. Marka waxaa sameysaa weligaa isjir, duceyso, ducadaasa Ilaahay kugu gaafayay. Insha Allah, caasi albaabkaaga ma muugaaliyin. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiina. Kusoo dhawaada channelka waanooyinka dhageysta, hadday ummada Soomaaliyeed qusayso iyo hadday adigu shaqsi ahaan dhiirigelin kugu tahayba, afkeena waxsan Allah ka keenay. Isku soo duceyna. Waad u jeedaa dad badan oo xirfad lahaayo, xigmad lahaayo, ama laga rabay inay maanacmeen. Ilaahu naga reebo, waana daba dhigin. Amin ya Rabbi, xafi caafimaad, waa inoo iyo clipka kala duu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum.